السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونحن نتوضي الملك استوى ودريد نقرأ سعوتان وهبين واربعة بشو اكتوبر نايسي قلت اللي حيتمون سنة دلوذة كوني أفري لا تنكا قلوا بدأ برامج كينا كوم أغلي دونتان نوحا كاميدا قد يقدر رشوي إنك سومال لان عاوة سيفتا يقل كرب حين وحانا يقراح أدك دوشا كثارين لابد حسبي كلمية إيا مركاسي وداني وبريها لقبان الله إيا مركاسي قراحين كدي مركيا يشيغين إن يكو حد قد بين حركة إيا مركاسي قدهان بقوانين تولو ديجي دورشوي إنك سومال لان waxaa sidoo kale ay fariin u direen axsaabta iyo urrada kale ee iyagu haatan markaasii tartanka uu bilaabanayo waxana haa markaasii ay soo saareen war dheer markaasii gudiga doorashooyinka Soomaaliland xilli ay aad u soo dhaweeyayso markaasii doorashada Soomaaliland oo maalmo kooban ay ka hadsan yihiin soo kalena la bilaabi doono markaasii ololihii doorashada ee Soomaaliland oo bilaaban doona markaasii maalmaha ay ugu soo aadan waxaa sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliland ay sheegeen in xabsiga dhigeen 9 qof oo loo xidhay إن الجدهان بها أي جحجحين أما مركاسي أي وحيليين على مدها إيو مركا ميلها أي ديقينيهين عزابت إيو الرودة كالدوان إيه مركاسي حلقان ترتمايا وعشاقين إيو حد قبضي مركاسي الرودة إيو عزابت ترتمايسا سغال كان قفايا يعني لشاقين مركاسي نحبسي غالا ديقيسا عديه إيو قدن بي وحاولي سعونا إياه الجدهان بها doorashooyinka Soomaaliland oo la filayo inay si rasmi ah u bilaaban doonaan ololahooda u bilaaban doono deegaan oo xoogan ayaa markaas ciidanka booliska ee amaanka iyo guud ahaanba gudiga doorashooyinku ay xilligan sameeyaan wada shaqayn ballaaran ayaa sheegay markaas inay xilligan ka dhaxayso oo ay aad markaas gudiga doorashooyinku seefta galka uga baxeen maadaama iyagu ay yihiin markaas ciidda haatan wax walba ka awood badan ama xukuumadda haato ama xisbi mucaarad ha ahaado ama siyaasi haade waa xilliga markaasii iyagu ka awood badan gudiga doorashooyinka ee iyagu maamulaya doorashooyinka markaasii loo balansan yahay dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa afka furtay arrimo badan ayuuna markaasii ka hadlay waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay markaasii inay yihiin kuwa aanan baraarugayn waxa uu markaasii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisa ka mid ahaa bal seexda oo markaasii dib u fikira dadka Soomaaliyeed oo waxaa markaasi dhinacan daris idan kale ah dad 100 milyan markaasi ku dhaw isagoo la jeeda markaasi Itoobiya dhinaca kale waxaa daris idan la markaasi dad iyaguna 60 milyan ku dhaw waa wadanka markaasi Kenya waxaan u sheegay in labada dhinacba ay nabad ku wada nool yihiin balse Soomaalida ay ilaahay haa markaasi lagu kari laayahay inay nabad iyo xasilooni markaasi iyagoo dad yar ah oo xitaa 20 milyan markaasi aan buuxinaynin inay nabadgelyo ku wada noolaadaan ayaa laga kari laayahay farin markaasi dheer ayuu caawa isagoo gudahan warbaahinta la hadlaya u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kale ka hadlay xisadda gobolka qodobasi iyo qodobka kale faahfaahsan ayaa barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada waxa gudahan markaasi gudaha Soomaaliland si kululaanaya xisaha iyo markaasi kulaylka siyaasadeed ee ay leedahay markaasi doorashooyinka Soomaaliland labada xisbi ee kulmiye iyo wadani ayaa waxa ay sameeyeen maalmihii ugu dambeeyayba waxaa u muuqday markaasi in ololihii doorashada markaasi la soo hormariyeyba iyagoo meelo kala duwan oo gudaha Soomaaliland markaasi ku sii olola dhamaystayba iyadoo la gaadhay markaasi waqtigii rasmiga ah loogu talagalay ololaha doorashada waxaa labada xisbiba ay wadeen markaasi kala jiidasho aad u ballaaran oo markaasi shacabka reer Soomaaliland waxaana isku weydaartay markaasi gobollada Soomaaliland waxaa maalmo ka hor markaasi uu xisbiga marka wadani uu ka imaaday dhanka bariga Soomaaliland soo halkaas markaa kusoo qabtay kulamo iyo guud ahaanba isku soo baxay kala duwan waxa uga daba tagay oo haata markaasi isaguna halkaas tagay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin oo matalaya xisbiga markaasi maxaafidka ee kulmiye isagoo cagta soo maray maarihii uu soo maray oo dhan isla markaana dadkii doonaya markaasi wixii ay ku shubeen in uu ka sii shubo dhinaca kale galbeedka Soomaaliland oo xisbiga kulmiye uu markaasi ugu dambeeyay ayaa isaguna uu uga dabamaray markaasi xisbiga wadani iyadoo la arkay markaasi khudbado kala duwan oo ka jeedinayaan galbeedka Soomaaliland gaar ahaan wajaale ilaa iyo markaasi Gabeley haddaba arrimahaasi kala duwan ayaa la tiraa markaasi gudiga doorashooyinka ay ka carowdeen iyo qaabka ay u dhaqmayaan markaasi labadan xisbi oo iyagu ka sara marayba shuruucdii iyo nidaamkii loo dhigay markaasi guud ahaanba doorashooyinka Soomaaliland waxaana caawa markaasi ganax adag ay dusha ka saareen labadaasi xisbi waxaa lagu ganaaxay markaasi min $1,000 oo markaasi lacagta doolarka ah iyadoo looga digay inay tallaabo kale qaadaan oo ay markaasi ololaha doorashada inay cid kasta sugto maalinta ay leedahay waa sida markaasi sheegeen gudiga doorashooyinka Soomaaliland waxay sheegeen inay qoondo u dejiyeen qoondadaasina ay ugu talagaleen in cid kasta maalinta markaasi ay leedahay
inay isku soo baxyada samaysato oo ay gudaha markaas sidaasi ay uu nidaamku ku socdo. Haddii ay mar kale ku celiyaan ah in markaasi halka ay kasii socon doonto ganaaxa. Ganaaxan waa ganaax markaasi ay axزaabta kala duwan saxeexeen oo guddiga doorashooyinku ay markaasi la galeen, waxaana xitaa ganaaxyada qaar ay gaadhayaan ba $10,000 oo markaasi loo dhigay. Ciddii markaasi ku xadgudubta xeerarka doorashooyinka ee Soomaaliland, labada xisbi ee kulmiye iyo wadani oo la filayo inay dhex mari doonto markaasi guud ahaanba ololaha ama tartanka ugu adag ee Soomaaliland gudaheeda ka dhacaya ayaa waxay sii bilaabeen arrimahaasi, balse caawa ganaaxaasi ayaa la saaray. Dhinaca kale, ciidanka booliska ee Soomaaliland iyaguna waxay sheegeen in guud ahaanba ay soo xireen dad gaadhaya ilaa iyo 9 qof, oo ay sheegeen inay ku xadgudbeen guud ahaanba xeerarkii markaasi doorashooyinka, iyagoo ku xadgudbay ururada iyo xisaabta kala duwan ee markaasi Soomaaliland. Waxay sheegeen in dadkani ay yihiin dad markaasi iyagu u bareeray inay arrinkaas sameeyaan. Dadkan intooda badan waxaa lagu xidhay magaalada Burco, magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Booliska ayaa sheegay in dadkani ay ku kaceen falal dambi ah, isla markaana maxkamad la horgeyn doono. Booliska ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiyada iyo ururada inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka ololaha doorashada. Guud ahaan haddaba, markaasi ololahan doorashada ee Soomaaliland ayaa la filayaa inuu noqdo mid guud ahaan markaasi aada xiisihiisa iyo xamaasadiisu ay u badan tahay. Walow mararka qaar ay sheegayaanba in doorashooyinkii hore ay ka xamaasad badnaayeen doorashada haatan jirta, haddana waxaa la dareemayaa in guud ahaan tani ay tahay markaasi mid iyaduna aanan yaraysanayn. Walow weli aan la gaadhinba waqtigii ololaha doorashada, waqtigii markaasi arrimahaasi oo dhan la sameynayay, iyadoo aan la gaadhin ayaa xilligan laga arkayaa guud ahaanba gudaha Soomaaliland in ay aad way u sii kululaanayo jawigu. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu caawa ka hadlay markaasi arrimo la xiriira guud ahaanba xaaladda ka taagan gudaha Soomaaliya, isagoo ugu baaqay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedba inay magaalada Muqdisho maal gashtaan, iyo dhammaan dalka Soomaaliyaba in dib loogu soo laabto oo xaaladdu ay tahay markaasi mid xasiloon. Waxa sidoo kale uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad iyagu aanan dantooda aqoonin. Waxa uu sheegay in wada noolaanshihii iyo wada markaasi inay nabad ku wada noolaadaan in lagu kari laayahay dadka Soomaaliyeed, oo ay ku xasaasiyadoonayaan markaasi inay nabad ku wada noolaadaan, iyadoo la ogyahay dadka dhinacyada ka xiga inay markaasi ka tiro badan yihiin, isla markaana ay kala duwan yihiin, oo qoomiyado kala duwan, kala diina, kala afa, kala dhaqana markaasi inay yihiin, oo kala kaan haddana isla wada nool yihiin, oo nabadaas iyo dowladnimadaas ay ka dhaxayso. Soomaalida iyagoo isku afa, isku diina, isku markaasi wax walba ah, oo labada qoys ee Soomaalida ah ee markaasi daraf ilaa daraf jooga, markaasi aanad kala garanaynin dhaqan ahaan iyo markaasi wax walba ay isaga eg yihiin, ayaa haddana aanay nabad ku wada noolaanin kuwa wada dhashay oo hooyada iyo aabuhu ay wada dhaleen. Waana imtixaan markaasi haysta dadka Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay balinay dib markaasi u fikiraan oo ay maskaxdooda dib uga shaqaysiiyaan sidii ay u wada noolaan lahaayeen. Guud ahaan, iyadoo ay taagan tahay markaasi xisadda gobolka oo sii xoogeysanaysa marmar kasii dambeysa, ayaa waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digay in tallaabooyinka xilligan ay qaadayso dowladdiisu inay uga sii dari karayso xisadda gobolka, oo uu ka mid yahay markaa isbahaysiga lagu soo dhisay Asmara, iyo sidoo kale inay dowladda Soomaaliya qorsheynayso inay ka saarto guud ahaanba ciidamada xilliga nabadalinta u jooga Soomaaliya liiska ciidamada cusub ee Soomaaliya markaasi ka bilaabi doona markaasi howlgalka. Waxaa dhammaan la sheegay markaasi in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ciidamada hadda jooga ee wadamada ay ka socdaanba in banaanka loo wada saaro. Waxaa ku jira markaasi Uganda, Ethiopia, Kenya, wadamo badan ayaa markaasi Rwanda, aan dhahday markaasi Burundi, iyo wadamo kale ayaa markaasi la doonayaa in banaanka loo saaro. Waxaa halkaasi lagu soo bedeli doonaa ciidamo cusub oo Eritrea, Masar, Rwanda iyo ciidamadaasi markaasi ay ka mid yihiin, ayaa wararku markaasi ama xogaha la helayo ay sheegayaan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.